wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa maanta xafiiskiisa kulan kula qaatay safiirka cusub ee dowladda Sweden ee Soomaaliland iyo Soomaaliya Mr. Bert Lindtjärn kulankan isxogwareysiga kadib waxaa ka warbixiyay ujeedada waxay ka wada hadleen iyo waxa isla meel dhigeen ba wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cumar Cali Cabdillaahi halkan maanta xafiiska wasaaradda qorsheynta waxaan kulan kula yeelanay safiirka cusub Soomaaliland iyo Soomaaliya Mr. Bert Lindtjärn oo aanu ka wada hadlay arrimo badan oo ka mid tahay geedi socodka dimuqraadiyadda Soomaaliland arrimaha horumarka muxuu ahaa iyo wada shaqaynta ka dhexaysa labada dowladood ee la xidhiidha arrimo kala duwan run ahaantii waxaanu aada iyo aad u falanqaynay xiriirka labada dowladood ee xagga horumarinta waxaanu ka sheekaysanay gacanta ay ka geysato dowladda Sweden qeybaha kala duwan ee horumarka Soomaaliland ama ha noqoto horumarinta arrimaha bulshada dhaqaalaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo arrimaha la xidhiidho fidinta sharciga iyo muxuu ahaa kor qaadista hannaanka dimuqraadiyadda waxaa kaloon ka wada hadalay in mashaariicda socota hadda ay gacanta ku hayaan la joogteeyo lana muxuu ahaa heerkoodan kor loo qaado ayna kordhiyaan dhaqaalaha ay ku bixiyaan oo Soomaaliland maadaama tahay dal degan oo sharcigiisu u shaqeynayo oo isuragal tahay in mashruuc xilli walba iyo gobol walba iyo qaabka si loo fulin karo inaanu arrintaana dowladda Sweden kor u qaado waxaa kaloona ka wada hadalay u diyaargarowga kulanada kala duwan ee Soomaaliland la yeelato beesha caalamka ee la xiriira horumarka iyo muxuu ahaa kaalmooyinka kale ee aynu ka helno saaxiibada iyo muxuu ahaa ururada caalamiga ah waxaanu ku sheekaysanaa oo kale duruufaha dhaqaale iyo kuwa siyaasadeed iyo isbeddelka cimiladu saameynta uu ku leeyahay dalkeenna waad ogtihiin hadda in dareen u jiro in abaar ay muxuu ahaa dhici karto gaar ahaan gobollada bariga qorsheheedana ay kulley xukuumaddu gacanta ku hayso arrimahan ka sheekaysana iyo gacanta ay ka geysan karaan waxaa kaloon ka wada hadalay oo warbixin ka siinay halka uu marayo diyaargarowga muxuu ahaa qoraalka qorshaha qaran ee saddexaad oo ah qorshaha qaranku uu ku hago dhammaan arrimaha horumarka qaranka ama ha noqoto barnaamijyo ama ha noqoto mashaariic ama ha noqoto howlo kala duwan kaanoo ka wada sheekaysanay iyo sida qorshahaasi uu noqonayo mustaqbalka qorshaha lagu hagayo hay-adaha caalamiga wadamada iyo cid walbo Soomaaliland ka caawinaysa arrimaha kala duwan qorshe ay tahay inay raacaan si Soomaaliland ay u gaadho higsigeeda 2030 oo ah higsi horumarineed oo halka heyskiisu yahay in la abuuro Soomaaliland degan oo dimuqraadiya oo dadkuna ay ku nool yihiin nolol wanaagsan kulli arrimahaas ka sheekaysanay waxaan filaynaa in wadahadalku mar walba uu noo socdo dowladda Sweden waxaan ugu mahadcelinaynaa inay tahay wadamada ilaantii Soomaaliland ay soo noqotay.